marti sharafta saxaafada dhamaantiinba marka hore assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Intaa kadib guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu isagoo ka duulaya waajibaadka unoo jideeyay xiroosaadka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, annagoo tixraacayna soo jeedinihii mashruuca sharciga xeerka doorashooyinka qaranka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xukuumaddu u soo gudbisay golaha, markaanu garowsannay muhiimadda ay leedahay in dib loo eego xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, annagoo ahmiyadda siinayna muhiimadda uu xeerkaas u leeyahay guud ahaan doorashooyinka qaranka, waxaanu golaweynaha u soo gudbinaynaa una soo jeedinaynaa lifaaqa wax ka beddelka kaabista xeerka doorashooyinka qaranka diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha. Mudan ayaa si aad ka warqabtaan, xeerkan hadda wuxuu ka kooban yahay saddex xeero hore u jiray: xeerkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo deegaanka lagu dooranayay, xeerkii baarlamaanka, xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo komishinka. Waa intaasoo xeer oo hal xeer laga soo wada dhigay deegaanka, intuba isku jiraan. Waa intaasoo xeer oo doorashooyinkoonii laga dhigay hal xeer keliya ayuu ka kooban yahay. Maxaan ku dhahdaayay qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkan ee guddigu soo jeedinaysaa. Waxaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey qodobadan: qodobka koowaad, lixaad, sagaalaad, lix iyo tobnaad, toddoba iyo tobnaad, siddeed iyo tobnaad, toddoba iyo labaatanaad, koob iyo afartanaad, laba iyo kontonaad, laba iyo lixdanaad, qodobka sagaal iyo lixdanaad, lix iyo toddobaatanaad, siddeed iyo toddobaatanaad, laba iyo siddeetanaad, ilaa qodobka boqol iyo koob iyo labaatan. Qodobada wax ka beddelka aanu ku sameyneen golaha usoo jeedinna waxaa ka mid a waa kuwa sidan: ciwaanka xeerkan oo u dhignaa markii hore sidan: mashruuc koowaad magaca xeerka wuxuu u dhignaa sidan: xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar. Waxaa loo beddelay sidan: xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar sagaashan labaatan labaatan. Waa taabin eer, halkaas waa sagaashan xagga dawladda ku taala, waa sagaashan halkaas waa taabin eer. Qodobka lixaad, waqtiga qabashada doorashooyinka. Waqtiga qabashada doorashooyinka waa qodobka lixaad ee xeerka. Wuxuu u dhignaa sidan: komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeta madaxweyne. Farqada labaad, komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan waqtiga doorashada boqol iyo labaatan cisho labaatan maalmood ka hor waqtiga doorashadu dhacayso, madaxweynuhuna waa inuu shan iyo toban maalmood gudahood ku soo saaraa dekreeto cayimaysa muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishinka. Maya waa tii siday u dhignayd baan ku akhriyay, intaasi waa siday wada dhignayd, laakiin sida loo beddelay baan kuu soo celin doonaa marka dambe. Komishinka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato.
hadii doorashooyinka golaha deegaanku ay cadaato inay ku qabsoomi inaanay ku qabsoomi karin waqtigii loo asteeyay arrimo farsamo awgeed arrimo ama arrimo kale waxa go'aan ka gaaraya waqtiga mudaxiladkooda loo kordhinayo komishanka doorashooyinka qaranka oo la tashanayo xisbiyada qaranka ururada siyaasadda muddadaas oo aan ka badnayn karin lix bilood waxaana sidaa wareegta ku soo saaray madaxweynaha muddo aan ka badnayn 15 cisho gudahood haddii doorashada golaha wakiiladu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin waqtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale waxa go'aan ka gaaraya waqtiga mudaxiladka la kordhinayo komishanka doorashooyinka qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ururada siyaasadda muddadaas oo aan ka badnayn lix bilood waxaana sidaa wareegta ku soo saaraya madaxweynaha muddo 15 cisho haddii doorashadu aada u dhegaysta waxyaaba badan baa ku jireen haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin waqtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 38aad iyo 24aad dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya waxaa go'aan ka gaaraya waqtiga mudaxiladka la kordhinayo komishanka doorashooyinka qaranka oo la tashanayo xisbiyada qaranka ururada siyaasadda muddadaas oo ka badan lix bilood xaaladaha ku xusan sugsug waxaana sidaa ku ansixin doona golaha guurtiga farqada toddobaad xaaladaha ku xusan qodobka 38aad dastuurka iyo 24aad waxaa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya waxaana u bedelay sidan farqada koowaad komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka iyaga oo ku salaynaya bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa degreeta madaxweyne komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan waqtiga doorashada 120 maalmood ka hor waqtiga doorashadu dhacayso madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa degreetada cayimaada muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaada komishinka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato farqada shanaad oo hadda noqonaysa farqada lixaad iyo farqada toddobaad oo hadda noqonaysa farqada lixaad waxay u dhigmayaan sidan haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin waqtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kastoo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 38aad iyo 24aad dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa go'aan ka gaadhaya waqtiga mudaxiladka la kordhinayo golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland oo la tashanaya komishinka doorashooyinka qaranka xaaladaha ku xusan qodobka 38aad iyo 24aad ee dastuurka waxa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu ka saarnay oo aan ku jirin farqadaha lixaad iyo shanaad waa labadii ka hadlayay komishinka inay awood u leeyihiin inay u kordhiyaan deegaanka iyo golaha wakiiladaba iyo xisbiyada labadaa farqadood baanu ka saarnay qodobka sagaalaad shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dowliga ah farqada koowaad labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan waa sidii loogu soo gudbiyey waxaanku ku yimid shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadaaneh looma ogola inay isu sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqo ka tegis soo qoran 9 cisho ka hor taariikhda qabashada doorashada shaqo ka tegidda waxaa shardi ah inay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay-adaha awoodda u leh caddayntaas
هذا أنت شقتك است الله ما ديدي كرام مشرحة دين الله ما ديدي كرام صواب الآن وحلوكك وحلو سكر دي فرقة كواد يلا بعد أو دين سلم شقالها الدولة يعيد ماذا قرنك درة شك استهل هذا يعني الله ما أقوله إن يسوع شرحان دول شوين ككل دوان هذه أنا شقتك است سكران سجاشن شكر تاريخ قبشة دول شلا شقالها الدولة يعيد ماذا قرنك درة شك استهل هذا يعني لو ما أقول إن كقريب جلان ولا لها دورشون كأصحاب تيجي أورورا ده سيدا هيدها كرسورك هيدها ماذا حبنان أجسمي أشجود كمشينا ده ماذا حبنان فرق ده صدحات شقالها الدولة يعيد ماذا قرنك درة شك استهل هذا يعني لو ما أقول إن كقريب جلان ولا لها دورشون أصحابها يا أورورا سيدا هيدها كرسورك هيدها مضح بنان أجاسمياشة جود هيدها أجاسمياشة جود هيدها كرس كمان ميد نقوم كران حسبية ذا يا أورورا هو جان كودا جود يدو هذا فرنتا قال يا شعبها يا حور حسبي ويرهبنتها فرقة أفراد شقة كده جدا واحد شردي آه إن أي سدى قرال كسر عبد يسوع حفيز كأمة هيدا أود أوله عدين تاس عدين تاس شقة كده جدا لوما دي ذكره مشرح دبنا لوما دي ذكره سبب الآن قلب كل الاعتمادات حلك قادس تكميشك وحود جنا والهرسدن marka arimaha kor ku xusan la dareemo waxaad waxaanu magacaabayaa guddi baariseed oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato waxaanu bedelay sidan marka arimaha kor ku xusan yimaadaan waxaad waxaanu magacaabayaa guddi baariseed oo madax banaan oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato qodobka 17aad awooda commissionka فرقة صدحات أفراد أو دقنات سيدان إن أي مقعابان إريان أنشح مريان شقالة حفيز حفيز دقموين إيو قبلة دي دقموين إن أي قرشايان ميسانية دلقو معمولو يا هولها دورشوين وحالو بدل سيدان وكوميشنك إن أي مقعابان إريان أنشح مريان شقالة حفيز قبلة دي دقموين دورشوين si madax banaani ah in ay qorsheeyaan miisaaniyada lagu maamulayo hawlaha doorashooyinka iyo diiwaan gelinta codbixiyayaasha waxa lagu soo kordhiyay qodobka 17aad farqad sanad oo u dhigan sidan shaqaalaha doorashooyinka shaqaalaha commissionka doorashooyinka qaranku kama mid aha shaqaalaha dawladda wayna ka madax banaan yihiin waxana lagu maamulayaa xaar nidaamiye u gaar ah oo uu sameynayo komishanka doorashooyinka qaranka qodobka 18aad miisaaniyadda komishanka doorashooyinka farqada 2aad iyo 3aad oo u dhigan sidan miisaaniyadda doorashooyinka komishanku waxay u isticmaalayaan si madax banaan iyada oo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud miisaaniyadda komishanka waxa hanti dhowraya hanti dhowraha guud ee qaranka si waafaqsan xeerka hanti dhowrka gudeynta waxaan u bedelay sidan miisaaniyadda doorashada waxay komishanku u isticmaalayaan si madax banaan iyadoo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud madaxxigaha doorashooyinka iyo wixii madaxxigaha doorashooyinka waxa la xisaab celinayaa marka ay dhamaato diiwaangelinta iyo doorashada miisaaniyadda komishanka doorashooyinka qaranka waxaa lagu hanti dhowrayaa degreeta madaxweyne oo kaliya iyadoo la tixgelinayo dhexdhexaadnimada komishanka doorashooyinka qaranka waxaa lagu soo kordhiyey qodobka 18aad farqad cusub oo u dhigan sidan komishanka doorashooyinka qaranku waxay u madax bannaan yihiin
miisaaniyadooda shaqaalahooda iyo hawlaha kale xeerkani u jideeyay lagumana faragelin karo. Qodobka 72-aad dhowrsanaanta komishinka musharaxiinta iyo hawlwadeennada wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta, hawlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyadu lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan la qaban iyagoo ciqaab faraha kula jira. Waxaan u beddelay sidan: musharaxiinta, hawlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyada ama ururada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan lagu qaban iyagoo dambi ciqaabeed faraha kula jira. Qodobka 44-aad qaadashada wax ka badan hal kaadh oo cod bixineed. Farqada labaad oo u dhigan sidan: haddii muwaadinku si khiyaamaha u qaato wax uga bedelo u been abuuro kaadh cod bixineed iyo wixii ka badan, waxa uu mutaysanayaa ciqaabta ku xusan xeerkan. Waxaan u beddelay sidan: halka dambe umaanu ka raacinay ciqaabta ku xusan xeerkan qodobkiisa 84-aad farqadiisa 5-aad oo fasiraysa ciqaabta. Qodobka 21-aad wakiilada xisbiyada iyo ururada qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha farqada 1-2-3-aad oo u dhigan sidan: xisbi kasta oo siyaasadeed wuxuu magacaabayaa wakiil uu si doorasho u soo dirsado goob kasta oo diiwaangelineed. Wakiilada xisbiyadu waxay hubinayaan in geedi socodka diiwaangelintu uu waafaqsan yahay sharciga, in aanay dhicin wax kala takoorid ah, iyo in muwaadin looga reebin diiwaangelinta shir sharci daraha. Wakiilada xisbiyadu way diiwaangelin karaan wixii cabasho ah ee arrimaha ku xusan. Waxaan u beddelay sidan: xisbi ama urur ee labadaba doorasho ka dhacda, marna ururada doorasho gala, marna xisbiyada, marka xisbi ama urur kasta oo siyaasadeed wuxuu magacaabayaa wakiil uu u soo dirsado goob kasta oo diiwaangelineed. Wakiilada xisbiyada ama ururadu waxa ay hubinayaan in geedi socodka diiwaangelintu uu waafaqsan yahay sharciga, in aanay dhicin wax kala takoorid ahi, iyo in muwaadiniin loogu reebin diiwaangelinta si sharci darro ah. Farqada 3-aad wakiilada xisbiyada ama ururadu way diiwaangelin karaan wixii cabasho ah, way diiwaangelinayaan wixii cabasho ah ee arrimaha ku saabsan. Qodobka 21-aad waa deebaaji, wuxuu dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa loo beddelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweyne wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 150 milyan oo shilinka Soomaaliland. Musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 100 milyan oo shilinka Soomaaliland. Deebaajiga musharaxiinta doorashada golaha wakiilada wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinimada golaha wakiilada waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 50 milyan oo shilin, isagoo ku bixinaya xafiiska cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa loo beddelay sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 60 milyan oo shilinka Soomaaliland ah, waxaana lagu bixinayaa xafiiska cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda. 60 milyan waa 60 baa ku taala kaana wa ha wa taybin ka walga waa 60. Qodobka 67-aad farqadiisa 5-aad iyo qodobka 87-aad farqadiisa 2-aad iyo 3-aad waa qodobada aad u xasaasiga, aad u dhegaysta, ku dida arrimaha guduhu
يدفاع قد قال رماها قد دفاع ينا بتقليدو مركي أركتي دستور كتشم مريد الصومالي لان قضب كالسديدات فرقدي سكوات أو بيغان سيدان مواطنين تا صومالي لان يدان لغو كلا سارين مدبك قبيلك دلشادة لقضة لب يرددك هانتدا مدنانتا أفكارتا يوحي لمدا وحي شرعيك كليهن حقوق يواجمات سمن كليهن حقوق يواجمات سمن يدستور كتشمريد صومال لان قضب لحياصدنا فرقدي سكوات أو بيغان سيدان حقوق دا حرية دا يواجبات كدستور كو حقيقية هوانكا حقيقية هوانكو رقا وي أولا سميهين وحي شريعة دا إسلام كو متكود وقاريا شي موياني قددو وحاو عداتي إن قضب كالحياة تدباتنات فرقديس شناد يستيدي تدباتنات فرقديس اللباد يصدحات ay ka soo horjeedaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo goleyna wax koota la yiraahdo siinayna xuquuq siman muwaadiniinta Soomaaliland sida darteed waxa la laaday qodobada 67aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad qodobka 87aad gobolada darfiyada Soomaaliland inay lagama maarmaan tahay in la helo hanaan ama qaab saami qaybsi oo ay raali ka wada yihiin heshiisna ku wada yihiin dadweynaha ku nool gobolada iyo degmooyinka dalku in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada aanay ahayn mid sharci oo kaliya balse ay tahay arqalad siyaasadeed iyo deegan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo waxaan golaweynaha soo jeedinaynaa koow inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto in goluhu wax ka bedel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 87aad ee habka qaybinta kuraasta gobolada laguna saleeyay doorashadii 2005 tii oo xukuumadu soo gudbisay sidan iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka iyo doorashada qabsoomista qaybinta kuraasta golaha wakiilada gobol iyo doorasho waxay noqonayaan sida soo socota waa sida ay xukuumadu soo jeedisay gobolka Maroodi Jeex 20 kursi gobolka Togdheer 15 kursi gobolka Awdal 13 kursi gobolka Sanaag 12 kursi gobolka Saaxil 10 kursi gobolka Sool 12 kursi saaxil waa 10 kursi saadadteed gudduhu waxay soo jeedinaysaa in saddexda faqadood labada hore iyo tan oo ah ama in dastuurka loo furo si loo xalilo arrimaha saami qaybsiga si ay doorashooyinku u qabsadaan qodobka 28aad shuruudaha musharaxa golaha deegaanka farqada 4aad 7aad iyo 10aad oo dhigan sidan qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inaanay da'diisu ka yarayn 25 jir musharaxiinta degmooyinka darajada ee waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho gaarsiisan darajada koowaad heer jaamacadeed iyo waayaragnimo shaqo oo dhan oo ugu yaraan 5 sanadood waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharaxay waxaan u bedelay sidan qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inuu aanay da'diisu ka yarayn 30 jir musharaxiinta degmooyinka darajada ee waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho gaarsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay iyo waayo aragnimo shaqo oo dhan ugu yaraan 5 sanadood
oo cadeymahooda wata waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharxan yahay hanti maguurtaa oo diiwaan gashan iyo hanti gaadhaysa 600 oo milyan oo shilin Soomaaliyeed qodobka 38aad ururada hadaan halka idin yar sharxo halka dad hadaan idin yar sharxo inuu jaamacadda wuxuu ku galay 19 jir waa inuu ka ugu horeeyay magaalada jooga waqti hore u galaa 5 sanadood jaamacad buu ku jiraa 5 sanadoodna waxa looga baahan yahay experience marka 30 jirka halkaan ka soo qaadanay waxaan isku geynay inuu 19 sanadood jaamacad ku galay 5 sanadood jaamacad ku jiray 5 sano experience kana loo geeyay marka dadada 30 ka halkaas aanu ka keenay hadii kale isma saxayaan dadii isma saxayaan aqoonti ururka qodobka 38aad ururada u gudbi waaya xisbi wuxuu u dhignaa sidan isla qodobka hore waxaa ku jirtay ribootkii aanu degmo gobolada iyo degmooyinka ka soo ururinay oo ay aada wax uga sheegayeen dadku da'da 25-ka markii hore xeerkii hore lagu ansixiyey in golayaashu wax ka bedelaan ribootka iyaga horey ku jirtaa dadku aada wax uga sheegeen musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xisbi hase yeeshee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka ee iyagu ku guulaystay kuraas waxaa ku waajib ah inay ku biiraan saddexda xisbi ee la ansixiyey midkood muddo dhan 12 bilood gudahood oo ka bilaabaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada si qoraal rasmi isagoo qoraal rasmi ah u gudbinaya komishanka doorashooyinka waxaan u bedelay sidan musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xisbi hase yeeshee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo iyagu ku guulaysta kuraas waxaa ku waajib ah inay ku biiraan saddexda xisbi ee la ansixiyey midkood muddo dhan 6 bilood gudahood deebaaji musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka deebaaji musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka wuxuu u dhignaa sidan musharaxiinta u tartamaya xilalku waxay bixinayaan midkiiba deebaaji aan celis lahayn oo uu kala noqonaya sidan 20 milyan musharaxa u tartamaya darajada A 10 milyan musharaxa u tartamaya darajada B 5 milyan musharaxiinta u tartamaya darajada C waxaa loo bedelay sidan musharaxiinta u tartamaya xilalku waxay bixinayaan midkiiba deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya sidan 40 milyan oo shilin Soomaaliland musharaxa u tartamaya darajada degmooyinka A 10 milyan oo shilin musharaxa u tartamaya degmooyinka darajada B 5 milyan musharaxiinta u tartamaya darajooyinka C dhiin sharci maahe qodobka 59aad reeb banaanta isticmaalka hantida danta guud farqadiisa 2aad iyo 3aad oo u dhigan sidan xisbiyada iyo musharaxiintu toona uma isticmaali karaan hantida danta guud arrimaha ololaha doorashooyinka haddii aan sidaas midkeeda sharcigan ama sharci kale oo dalku leeyahay ogolaan hantii waxa ololaha loo isticmaali karaa oo keliya haddii dhaqaale gaar ah oo isleeg loogu qondeeyo xisbiyada ama ururada siyaasadda ama warbaahinta qaranka oo dowladdu maamusho marka la dejinayo xeer nidaamiyaha hagaya isla markaana xisbiyada qaranka ururadu siyaasaddu si isleeg loogu ogolaado adeegsiga warbaahinta qaranka waxaa loo bedelay sidan xisbiyada ama ururada iyo muwaadiniintu toona uma isticmaali karaan hantida danta guud arrimaha ololaha doorashooyinka